dhawaada barnaamijkeeni waa kuma ama waa tuma, iyadoo ay mar walba ku xiran tahay qofka aanu wareysanayno. Inta badanna waxaanu ku wareysanaa barnaamijka shakhsiyaadka caanka ah oo aanu jecelnahay bulshadu inay ka ogaato noloshooda dhabta inta ay iminka ku ogyihiin in ka badan, si ay taageerayaasha iyo dadku ay aad ugu soo dhawaadaan markaa caanka. Caawa barnaamijka waxaa igu bixiya gabar Soomaaliyeed oo iyadu ah abwaane laakiin duruufo kala duwan noloshu ay kasoo markay yaraanteedi soo martay, ahaanta hal abuur ah si weyna Soomaalida ay u taqaano. Waxaad na isweydiinaysaan kolow gabadhaas waa tuma? Inta aan idinkaga dhacaya na soo dhoweynin, waxaan idiin sheegay barnaamijkan inaad ku ogaan doontaan waxyaala fara badan oo aadan ku ogeyn gabadhan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Bal marka hore aan isugu yara dhoweyno oo iyadu maaragtay aan aragtaan si aanu wax ugu ogaano qofka ay tahay, isla mar ahaantaana aan u gudagalno mawduucana caawa oo aan jeclahay in badan idinkeedii ka mid inu idin xiise gelin doono. Aan soo dhoweeyo ismaxaan oo loo yaqaano ismaxaan Arawaala, soo dhoweyaan. Cabdixafid, aad baad umahadsantahay walaal, waan dhowahay. Waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yiraahdo in aan maaragtay bal qofka aad tahay aan wax ku ogaan marka, waxaan rabaa inaan dib kuu yara celiyo inta aanaan usoo gudbinin sugaantii iyo shukaansigii iyo xaaladuhu meeshay marayaan iyo maaragtay waxyaala fara badan oo jeclaan wax kaa weydiiyo. Waxaa ka mid ah yaraantaadi in aad adigoo inaan aad iyo aad u yara kasoo tagtay goolka Joolo ee Soomaali Galbeed. Aad iyo aad waa gartay, bal noloshii hore ee reer miyiga maxaad ka xasuustaa? Wallahi alxamdulillah, walaalo waan wada xasuustaa. Nolol la dhimaami karayo maaha, waa nolol aan ku dhashay, ku yar barbaaro madaxa ku qaaday. Marka waxaanan ka xasuusan ma jirto, aad baan u garanayaa. Dee koley long time bay ahayd, haddana waan xasuustaa. Waa gartay, dabcan noloshaas inkastoo ay ahayd noloshii markaas ay adigu aad kusoo barbaartay, haddana ma ahayn nolol aad ku qaacsan tahay oo waxaad doonaysay inaad kasoo tagtid noloshaas, laakiin waxay aasaas u ahayd qofka maanta aad tahay. Aad iyo aad walaalo. Horta Soomaalidu waxay ku maamadaan niman dhul marin dhaaya ma lahan. Noloshaas haddii aanan yani kasoo tegi lahaynna maanta halkan ma joogeeno, heerkan ma joogeeno, isfahan iyo sidaan bulshadu u taqaana lama arkeen. Marka anoo yar baan waxaa la odhanaya sheegay kasoo kacay oon magaalada soo galay. Runtii dee wax badan kolay waa dareemaysaa gabar heerkoodii kasoo timidoo magaalada timid oon hooyadii abeed magaalada joogin, oo dad kaleeto iyo environment kale iyo dad kaleeto bay-a kaleeto ee magaalo say u dhaqmaan timaaday, waa dareemi karaysaa xaaladaheeda. Marka dee noloshu way fara badnayd oo way casharo badnayd, waa laga nool yahay. Waa gartay. Markaad soo tegaysay imise jir baad ahayd Ismaaney? Walaalo qiyaasatan waxaan malaynayaa waxaan jiray hadaan kubato 11 sano. 11 sano aa jirtaa miyigii u horreysay oo timitaaba ahayd oo weyn? Walaalo horta koodi waxaan imiyey magaalada Gaalkacyo, xaggaas baan xoogaa jooga, habeerti baan la joogay, iskuulkaan ku dhigtay. Waxaa la odhanay kadibna waxaa walaalkayga weynba wuxuu ii tahay xaggan Kismaayo. Kismaayaan maaragtay intii ugu badnay nolosheeda joogay oo iskuulka ku dhigtay. Marka walaalkay deer buu lahaayo asagii gabadhii way siyar fureen. Marka dee walaalkayna uu iska yar maaragtay waa dareemaysaa weliba xaggan hooyada isku aabun baan ahay inkasta walaalkay qaali yahay. Marka magaaladii baa unli waa laygu yar dhexsiidaayo waad garanaysaa. Marka xaafadaan iskala noolaa, waxna waan baran jiray inaan waxbarashada aad u jecel baan ahaa. Marka dee waa dareemaysaa gamar aan hooyadeed la joogin, aabaheedna la joogin, ehel kaleetana meesha aanay joogin. Markaas waxaan runtii la noolaa dee reer Islaameed qabiili waxaa lama garanayn, reer unbaan la noolaa isfahanay. Marka iskuulna waan dhigan jiray, alxamdulilah. Waan xusuustaa dee gurigan aad uga shaqayn jiray, waad garanaysaa weliba inaan hooyadeed la joogin, waxaa lagu leeyahay maayaa shaqada qabo, waxay wax walba sameen. Marka shaqada waan qaban jiray, xaafadana aad baan kaga shaqayn jiray, waxbarashadana waan aadi jiray. Runtii marar badan ayadoon yani cidna ii ogeyn inaan xanuunsanayo, inaan waxbarashada yani si kale xaalada u jirto. In dee waa dareemaysaa, marka
مر بدن ومحل لورن اي شيء ما كان سكول كان يعني انت انا في صوت كد احسن با خلي يقول انت ما كرسي قدر دي ما بحيث لا قدر دي كنت دبيتو ده تم بان لا هي او اسمه والي كريو الا غير تو هو يجي يجي نولا شيء دي كلا وان كاي حتى سكول كو يقبل هي مركا محل لورن اي شيء قدر دي بان كريا غير تعطي دونا نعود بوت تيلي بان ما رجع ده ما تدري كدي بن حلورني أنا مقرين هذا الدنيا لو أنت تكسر أي سمالي ده حتى هذا كان كذا كبقي سكره وهم جويسو وأنا على رأي بيسا دي بن تجا مرتا ومعلم كل شيء كيسو تجا أنا حاجة كم مرات ليسير بس هاي بنا كي جت مكابا أنا كده بروجي يهي تجا يجي لا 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 هاي بس هاي كني أما نلاش كبها ما كان اسمه دي جلين شري إن أنا مرة وحبرش هذا دمين دونا شقيس دونا الحمد لله هاي كل مرة تجينا نسوي قاعد دونا دوم سو قاعد يوي تعالي بكا runtii mar badan waxaad dhici jirtay buugta maan heli jirin oo kala jooma taa la yoodan jiray haddaad barri dhan ka dhaqday ama sidaa wax u qabatay buugta lagu soo iibinayaa dadan baan leeyahay sidii makiinada oo kala tuuri jiray marka waa nolol runtii aad oo adag laakiin alxamdulillaa waan ka noolahay waana haddaan ayada arki lahayn ma arki lahayn waayo aragnimadii xirfadda maanta aan leeyahay runtii waan mahadinayaa inaan noloshaas adag soo maray sababta wax badan baan ka faa'iiday waxa jirtay reerkaas oo inaysan marnaba aan ka aysan aad uga mahad celin jirin shaqada adeey sidii iyo duruufta ku nooshahay iyo adiga oo waliba ka walwalaya inaadan helinin school fee oo marka iskuulka laga soo ceyriyo oo marka lagu yiraahdo ma bixin kartid xilli dambe ay ku soo jireen lacagta hawlo fara badan ay ku qabsan jireen gabdho fara badan baa maanta iyo kuwo kaliita aadi horta walaalo waxaa looranay sheegay duruuftu waa wax maxaa la dhahay sheegay waxyaala badan kugu qasbi karaysa runti igamayse mahad celin jirin waxaan qabanayo waxaa kala weynay dabcan soomaalida waad iska dareemaysaa marka qofku uusan lahayn qof looga leexdo la yidhaahdo wariyaa ilmaha maxaad ka rabtaa ma qof maxaad ka rabtaa kaama leexanaya marka yani waxay iyagu fiirsanayeen inay iga bixinayaan iskuulkaas oo kale weliba ay igu adkaynayaan saynka mararka qaarkood yani bisada bisha 20-keeda kale lacagta la iga bixin jiray haddana saasay ka cidna igama mahad celin jirin laakiin waan qanacsanaa sababta waxaa la yidhi daadoona waxba haysani la isma waalo moogta aad baan ugu qanacsanaa inaan intaas bixilay oo ay farxad ii tahay inaan iskuulka laakiin aad baan u dadaali jiray habeenkii ban 10-keeda si wacan u akhrisan jiray sababta ma haysan waddo kale aan isku dhiibi geliya isagaan haysan inaan ka baxayo kadibna shaqo helayo taa waxay ahayd yani focuska ugu koowaad aan haysto marka alxamdulillaa noloshaas waa la soo maray weliba reerki waan daadiyo markaan weynaaday waan xiriiriyaa qaarkood dulkaasa markaan xiriirisay oo ku arkay adigoo gobol weyn oo gashaantii oo noqday oo dunida laga yaqaano waad la kulantay oo tiri waa idinkaga mahadcelinayaa duruuftii iyo hawshii aad iga soo marteen aniga lafkayga ma yaraystin waa soo dadaalay maxay ku yidhaahdeen markay ku arkeen walaahi cabdixaafid horta weynaada weynaadaaba wanaagsan baa la yidhi qofku markuu weynaado wanaagsan sida hore ma aha si wacan baa layla dhaqmayo dee xilligan yaraa maayaha sidaas 10 magac baa lay bixin jiray laakiin hadda waxaa la dhahayaa laynantii qoraxda badnayd maasha allah annaga sidaa kusoo yeelnay gabadheenni oo kalaa tahay alxamdulillah waanan u mahad celinayaa laakiin waxaan leeyahay weynaadaaba wanaagsan waa heer la soo gaaray waa gartay soo weynaatay oo hanaqaaday oo gabar gashaantii oo adigaa noqday gabarno hadday cabaayad joogto oo gashaanti ay noqoto waxaa dhacda inay wiilashu ay maagaa ka baxsan waayaan waxaa jirta sheeko cajaayib oo adiga iyo oo ku yiri aan ismasaafaysan oo markuu qurux laaday iyo joogaayo jawaal ka helay laakiin arrintii ka baxday arrintaas musay ku bilaabatay nooga dhac cabdixaafida waa mahadsanta horta waa waaye waaye ahayd oo aniga lafarka hadda xasuus bay igu leedahay runtii aniga oo xilligan iskuulka dhameeyey bay ahayd 17 jir baan ahaa weliba lab loo dheer oo deenaag weyn intaydan baan iskaryan leeka marka waxaa dhacday wiil baa muddo badan bay igu dul wareegayay duruuftuna waa inantaa yaroo isko yaro duruufaysan baanay jiray reerkoodina aan la joogin marka 90-gaba wuxuu igu yidhahdaa walaali subhaane waan kaa helay waan ku rabaa adigu in badan kugu celcelinaya san kuwir waayahay waan kusoo dhaweyna walaal waan sheekaysanayna markaa wuxuu igu yidhi waxaan rabaa walaal inaan ku guursado
maadaama reerkiina aysan halkan joogin, aabbaha iyo hooyada iyo walaalahaana aanay joogin, waxaan doonayaa waxa inaan samayno la yidhaahdo qodba sira magaalada looga yaqaano, miyigana looga yaqaano masaafada. Marka waxaan rabaa inaan arrinkan samayno, adigana adiga yeeshid. Marka waan fakaray, aniga marka noloshaas iskuulka waan dhameeyey, jaamacad baan rabaa, cid kale oo jaamacadda ka baxaysana ma jirto. Waxaan marka hamigayga ku jirta inaan xamar imaado oo qayb faamilka ka mid a ay degan yihiin oon halkaa imaado jaamacadda yani kolley qaab un u bilowdo. Marka waan fakaray, waxaan isyiri inankaa haddaad haya ku jiraan waxbaa kaaga suurtagelaya, laakiin haddaad kusoo arkaysid waxba kuuma suurtagelaya. Marka waxaan ku yiri waa yahay waa gartay. Waxaan ku yiri soo diyaari, baan ku yiri hayuu igu yiri intaanu bixin marka intaanu iga tegin buu wuxuu igu yiri maadaama aan isguursanaynaad xaaskayga noqonaysid. Anu marka waan ku qoslaya dhooshan ku qoslaya sababta inaan nin raacan waan isoogay mogtahay. Marka markaasaa waxaan ku ku yidhi maadaama aan isguursanaynood xaaskaygii noqonaysid lacag baan ku siinayaa $150 ah kusoo shoogin garayso, kadibna maxaa la odhanayaa hamaynta gaarigaygaanu qaadanaynaa, culimadaan ka haysanaynaa, waa laygu kaamahirinayaa, reerkana gadaal baan kaga sheegaynaa. Waa garta waayahay baan ku yiri cabdixaafid, waan dib kugu celiyey wiilka reer ahaan isku reer baan nahay, waan isku dhownahay. Marka dabeeto hayaan ku yiri lacagtii buu isiiyey, lacagtii markuu isiiyey aan ku yiri ilaahay baa kaa soo qaaday bog baan iryo waxaan tegey waxaan tegey baabuurta Kismaayo Muqdisho meeshay ka baxaan astaankaan tegey, waxaan ku yiri walaal gaari baxaya ma la helayaa haabaa laygu yiri, meeqaa lagu raacaa $30 oo lacaga lagu raacaa baa laygu yiri, $30 baa shubay gurigaan kusoo laabtay buurteedii iyo boorsadeydii iyo wixiiga yaalay baan jamka siistay. Inantiina waxaan ku yiri walaal waan baxayaay sidaa hayna iila socdaan ku yiri waa mahadsantihiin bas hayaa laygu yiri waa laysagoontiyey waa lay macsalaameeyey, gaarigaygi baan soo raacay mobilka meel tuulooyinaa lasoo maraya. Markaa dabeetuna inan kuii soo wicin taleefonka markaan falay baan saartay yani waan xiray kulligiisba. Kadib markii meel cunto la yimaado ama meel yani dadku ku degayaan la yimaado waan ka qaadaa lacagtaan ka dirsadaa danahaygan kushadaa gaarigayga iskaga yar laabtaa. Marka balaayaaasoosocday marka waxaan imi walaashay gabar oo habrinteeda shaaxala toogtay, marka gabadhaasa soo kaxaysay gurigeedaan imaaday sidii baan Muqdisho ku imaaday alxamdulilah. Dee faamilkiina waan isla wada shariirno arrintii xaaladdu isbedeshay oo kadib shaqan iska helayo magaaladeedaan iska galo Nagweyn baan noqda, jaamacaddii baan bilaabo aan sii socday oo dee tegayba halka ma soo gaaray. Soo garaaco wuxuu igu yiri markaan xamar imid oo nastay ayuu igu yiri maha dee haad ilan waloo sheegay inaan tegay oo xaggii tegay oo dee dadku mota warku waa aad ku heereeya marka waxaad tiri xoolihiini waa helaysaa, marka waxaad tiri xoolihiini waa helaysaa, laakiin aniga saaqooyin guur midna kuma jiro. Anu weligaba kuma fikirin adduunkayga cabdixaafid kuma fikirin anu inaan iska guursadaan reerka nin googay. Marka maxaa loorana ii sheegay sidaas ku dhammaatay inankii ka gadaal ugu imaaday xamar oo dee waan isku nimid oo dee waa in waad yaraa inaad isiqiir tuujisaad rabtaan kuri niyow, laakiin ilaahay baa caqligii siiyey halkaa ku jirta. Waa gartay aad iyo aad oo ka badbaaday. Waa gartay
dabcan waxa weeye soomaalida hore anugu 80-meedii markaan dalkii joognay waxaa jirtay taasfaysan jiray oo ama khudbufnaad loola bixi jiray waxaa jirtay meel laoran jiray ahaad waxaa jirtay laoran jiray geed shambo oo meel kaga helo magaalada Muqdisho ka baxsan marka ninku wuxuu islahaa kismaayo meel ka baxsan la aado maaragtay xaaladaada halkaa ku soomaysa waxay moodayeen yani waqtigaas meeshuna aad bay u fogeyd moogtahay reerka naguna dero compromaan weligoodna xataa dadku nagu ma imaadaan bay comprom meelahaasi yani xaggaas anagu dowla deegaankan iska degnaa marka markan halkaas galay bashowmalaha waa layga samra soo noqodkii dambe maxamed imid ba waxaa la yiraa laynanti way soo noqoto maasha allah marka aduuga ila sii kulaan lahaa layna soo raadsheen laguma soo raadiyeen waxa weeye waaday waxaa la oran jiray waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan ninkaanu qorshuu dejistay jacayl baa haya gabadhaa yaroo soo baxday oo quruxda badan buu arkay wuxuu tiriyey kunaafin adna maskaxda waxaa kaaga qafilan inaan reerkiinu raalli ka ahayna ha guursan waxbaro oo tarla oo goolkeeda iyo riyadeeda ka dhabeeya noqo marka mi horeba war iskuma inaan hayn laakiin lacagtaas hadduu sokusiin lahayd xaaladdu si kale caawa ahaan lahayd wallahi waxaa laga yaabaa horta ilaahay baa og oo qofka meeshuu marinaya laakiin waxaa laga yaabaa inuu farad ahaa ilaahay iisoo diray ru haddaa kismaayaan iska yar dhextaagnaan la jaamacadna maan bilaa waa gartay insha allah waxaan rabaa inaan ka soo tago halkaas oo aan soo aado waxaad aad caan ugu tahay suugaanta gabar yar baa tahay da-yar reerkoodii kasoo tagtay dalkaaga adoo kudhex jira haddana gabdhuhu meesha lamid ma ahanoo waxay marka kasta ku haboon yihiin walaalo iyo aabo iyo adeer iyo inay garab joogaan adigoo duruufka adag kudhex jiray baad haddana waxaa lahayd ogaatay inaad hal abuur leedahay xaggee bay hal abuurka uu ka bilowday uuna kaaga yimid goormaad soo ogaatay cabdixaafido walaalo horta hal abuurkan way iska hiba ilaahay bixiyo aniga aniga oo iskuulka dhigta waan is ogaa inaan hal abuur leeyahay sababtoo ah marka arday leeyahay ardada waxaa loo diraa daabuur wax la yidhaahdo waxaa lagu yidhahdaa soo diyaariya qof walbaba maalin buu ku qoran yahay ama galaas walba maalin buu ku qoran yahay marka ardadu waxay samayn jireen gabaygii raaga ogaasiyo gabaygii hebel hebel iyo hubi soo qoran jirin laakiin anigu ma soo qoran jirin intaan buug iyo qalin qaatoba waxaan samayn jiray gabay waxbarashada ka hadlaya mid maxaa la oranaya akhlaaqda ka hadlaya kadibna waan soo jeedin jiray waana lala dhici jirin gabadhi waxaan isogaadayba inaan samayn karo suugaan fara badan oo yani bulshadana wax u tarta anigana yani kule qofka sameeyey aan noqdo oon magac iyo qiimo ku yeesho waa gartay waxaadna dabadeedna guda gashay sugaanti inaad samaysid kalsooni baad dabcan ku gashay ardaydii baad ka hor hadashay habeenkii dhan baad wax qori jirtay waxaad adigu leedahay baad la imaan jirtay meesha ardayda kale ay la imaan jireen heesihii hore iyo sugaantii hore ay wax kusoo guurin jireen hanaqaaday oo ogaatay inaad maaragtay hal abuur leedahay dabadeedna goormaad go-aansatay inaad bulshada la soo hor istaagtid oo baahisid waxaan raalli how daawadayaasha waxaan jeclaa inaan u sheego meesha ismaayaan ku sugan tahay gadaasheeda dad baa ku sheekaysanaya marka mararka qaarka waxa laga yaba inaan ismaqla hadda waa maqasha ismaan ha walaal waan ku maqlaa goorma ayaad go-aansatay baan kuyimida dibadda oo la soo baxday hal abuurkaaga oo bulshada la wada cabdixaafido walaalo sanadihii ugu dambeeyey adiga 4 sano ama 3 sano ugu dambeysay weliba intaan jaamacadda dhiganayay waxaan is arkay inaan awood hal abuur leeyahay markay ugu horena waxaan ku fiicnaa dadka jecel inay dadka wax u sheegaan o maarata fagaaranka hadalka aad u jecel baan ahaan jiray oo haddii 100 qof maanta laygu yidhaahdo adaa maanta hadalkooda ku qoran ama khudbadooda ku qoran waan jeedi jiray waan qanacin jiray ilaahay wax qanaciyo laakiin waan isku dayi jiray alxamdulilah marka waxaan ogaaday inaan yani aan suugaantaas bal aan dadka la wadaagi karo marka 3 sano ugu dambeysay baan isku dayay inaan dadka la wadaago
walow si anugu aana islahayn inay ku gudubta ay ku guubtay meelo badan tatay oo aan arkay baa iyadii oo yaacday islalayn anugu saad laakiin loo jidda waxun baan kaxay marka oo kaasa waa gartay waxaa jirtay wiil ku yiri aan ku dhoofiyo qurbaha aan kula aado halkaa kasoo tago soomaaliya kasoo tago sheekadii buu hodlana ay salka ku haysay bal wiilkaas muxuu damacsanaasaysa sheekada ku bilaabatay waad mahadsan tahay cabdixaafido walaalo qofku markuu social mediaha galo runtii wuxuu baranayaa bulsho kala duwan wuxuu noqonayaa qof yani dad qof walba baranaya badana ama qof walba uu soo raadinayo lala hadlayo marka wiilkan waxaan iska baranay social mediaha aad baan marka waxaan u noqonay dad walaalo ah oo isdhexgalay oo kabtan wadaaga oo dee in badan sheekaysta marka hameen hameenada kamid a annagoo iska kabtamayna istanbul magaalada muqdisho baa waxaa ka dhacay qarax annagoo sheekaysanayno intaana sheekaysan ka hor yani magaalada qarax ka dhacay marka wuu soo wacay wuu iwaayay markuu iwaayay wuxuu dhahay hadhow oo kaleeto baan taleefonkay marka wuu dansanaa baan daaray wuu soo waca markaasu aad u welwelsan isma walaal qarax baa dhacay maxaad war haysaa sankuri walaalo wan maqlay baan kuyiri laakiin wax saasa kaloo ogin suigu yiri walaal taleefonkaa kuu dansanaay waxaan isiri caawa lala kacay nantii sankuri may alxamdulilah waan noolahay markaa wuxuu guri walaalo aad ba kaaga welwelay walaalay hadha ismahaane aan kula kabtamen meeshan maad iskaga soo tagtid sankuri walaal xaggaan qabtaa anu maana basaboor meelahaas sale suigu yiri marka wuxuu yiri walaalo haddaan kaa kaxeeya afrikadan oo dhan walaal kuma soo baxaysidi ka war anima kawadi kabtan baan u qaatay laakiin igu soo noqnoqday kahadalka igu soo noqnoqday haddaan kaa wada afrikadan kuma soo baxaysida ka war saan kuyiri walaal hayadee anugu soomaaliyeed baan ahay waddankana weli kama bixinin meel kaleeto maanta ama dhaqankeeda aqaano ama maaragtay xusuusaarkeeda aan aqaanana ma garanayo waxaana aaminsanahay in waddanka isaga la joogo oo halabuur laga samaysto ama business ama wax dhalinyaradu inay ayaga waddankooda ay ka samaystaan maadaama ay xor u yihiin oo ayaga waddanka iska leeyihiin oo aysan ahayn waddan maanta shisheeyo ay maaragtay ay ku joogaan oo kaleeto basaboorka marka doodeer kadib oo na dhex martay aniga inankio in badan aan aad maaratay iskugu celcelinin waxaan ku yiri ka waran walaalo gabar haddaad heli lahayd waddanka inta ku keenta kugu jeclaata kusoo dalxiisisa ku barta nin waddanka aan aad u baran baa tahay inaan kuna heer buuhoodo ahaa markaa ku yiri wallahi way fiicnaan lahayd saan ku yiri bal hadalkeenaas inaad dhex maray baan insha allah ka samayn doonaate sidaasay ku imaatay waan ka sameeyey marka ana tusaale isku soo qaatay waxaa yidhi haddaan kugu jeclaan lahaa waddanka oon ku dalxiisin lahaa sidee buu xaalkii joogu noqon lahaa marka tixdaas waxay leedahay kowdi jacayl baan ka dhigay iyo yani inankaanu dee jacayl nagama dhexayn laakiin si inaan jeclo oo kale baan ka dhigay maadaama aan wuxuu ay yihiin tusaale marka waxaa yidhi haddaad buura fuushiya haddaad raacdo baabuur ragga badi ahaantood haddaad beefka noqotood mabogin tidhaahdaba midka calabku beegsado boqor baa xukumayo adoon beri la hadal baad bixisaa naftaadood bustihiisa qaadaa aan yara bayaanshoo barta aan u jeediyo warka baalka taagta boowa aragtidaadii aroon baran jacaylada buugooda weli qorin oo badiba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidinteenii sultaanbaste iyo noqday ruuxbar loo dhigay booliyowga caashaqa waxaan bogan lahaa jiir naftu raaxa baran layd adigoo bu-aali iyo bartamaha wajeer iyo beledweyne iyo luur boosaasi deeqiyo dhulka bilicda wacan ee maydigu ka bixi jiray barqa ila socdaan kala oo sida aan dhulka ugu wada dalxiisno way dheer tahay oo waxay leedahay raas cabdicaadimarka tixdu way dheer tahay horta ma soo gabagabin karno waddankoo dhan bay aada u maraysaa marka in yar baan ku darayaa waxay leedahay buuraha sanaag ee quruxdooda loo bogay badhan iyo hadaadjiro bahdi ceerigaabo intuu roob barqadii helay baliyada xareeddii baalaha ka joogaan baalaleydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu baraysto barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaalu jiifaan barbaartuna gadoodii goor hamaynbadh ay tahay haasaawo loo baxay saaraabidhoodkuna nuurka eebba baaldigii bixinaya fiidkii balwadi iyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxay iyo heelada oo berisamaadkii sidiisii u bilicwaan ayaan bashahaygo bicil hoosta sheekada kuu bilaabi laayo sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laaye
إبر هتان إشكوسن لهين يو ساتا لغو رادين لها أسوك عمر ببرابك واقرتي اسمها مع صلاة نكا عضيقا بوهو ضيئيو دالكا غادو جوغينا تكلو لا تدادو قربا ذينيو هالكاس آد كيوغو ليستي سقروح بضان عضردو بفوكو لكتي حقيقة وعيد دائرة الفوماليات سيد دالكو ضيئي عليهن عين الروان ما يدل كذا كل قدان أنا جاي نفر بقول قربها الجوبي كوي جوا وحقيقة ما يدي رجع النساء وحيكلون يرجع النساء دائرة قحيسة عرب يصير دل كذا كل كرام وأنا كأي ما هذا علم يا فكر كاس حنج على بروش الله سو مالين رقبته لكن واحد جلس أرينا وحكاوي ديو وأنا واحد دان رجع هاي أنا حكى روحي عاونا أنا جعلنا نسيدا فرصة اسمع هاي علي ragga soomaaliyeed oo baa koodayga go'dayga saaraya waxa jirtay maartada ragii lacag talahaa aad ka tirisay oo aad jireen inaan lacag haynin ama farxiye aan haynin een shaqo isku maleeyay oo hadana ay qaxooti iyo dadka waxba haysanin ee gudaha dalka jooga ee ragga ah arintaas aad ba madaxa uga ruxnay marka boloolayna ka waxa uu soo dhaw عبد حافظ أنا قلت لك صوت بيت هاي صوت الرق بدر يقع عربي وأنا سوء عشرة دلقية ما أنت أسوي أكفت وحان لوداني ولا لورتا واد ما تنت هاي قبط مكو هرابوري هاي وهو حكعوري إنفار من تيغو كنو لي هاي أما ديغان كمكاس وكيوغو أما دلتو كنو لي هاي بلخدي سوشتدا عيو دقميان أما وحيالها يعني هرين وانو شيغي مر هران وريسي بيينا وان شيغي او تارغت تيغو مسارنا لين العقلي لكن وحان اوكسيونا هاي وقت حادر كان شيرا واقع ان لايسوكو شباهاشاس ما داو مركا لايسوكو لانو يديغان كآدو قبضتاي حابلي وحان كل هدين لان مارتي يشيغي ناس كديني ليو وحان اسكا عطايت دو حاتر عدو نقوم ها حيسا تانين كتور بهاتي كل بادين نا وحي بيتسمال دهان لو قادن يمر ولي بيان ناس كديني مركا تحدى سوساس ragga halayga arar miyey soo dhawaada kuina oo fakaday ragartay halkaas intaan maasadaas aad noo xusinin su'aal yar aan ku waydiyo oo aan jeclahay qodobada caawo jeclaan lahayn inay ku waydiyaan haddii la kuwiyo Soomaaliyeed oo midna uu lacag haysto laga yaabo inuu dumar kale guursanayo ama ay xisaabta ugu jirtaa ama hadda uu qabo iyo wiil aan waxba haysanin laakiin qabku u jecel oo diyaar u ah gogoshaas iyo garowgaas inay isla cuntaan xaaladu jiro waa arkaysaa gabadhu hadday lacag iyo adduun haysato wax badan baa u sahlan haddii kalena noloshii aad keeno kuheed waa la wada yaqaanaa labadaa nin keebaad raacdaheed caawa hadduu carab ku galay labada nin marka labada nin ma i wada rabaan oo yani labadaba jacaylku waa ka dhab mise nin buu jacaylku jiraan nina yani xoolihiisu saaran yahay kan faqriga ah waxa weeye jacayl dhaba ayaa haya kana uu ku jecel yahay laakiin dabcan kala jacayl badan oo kan faqrigaaba aad ku jecel laakiin kan wuxuu aaminsan yahay lacagtiisa inuu jacayl ku gadan karo wuxuu aaminsan yahay waxa laga yaabaa inuu jacayl dhaba kuu qabo laakiin kii lacagta lahaa iyo kan lacagta lahayn haddii labadooda isku si ku jecel yihiin keebaad laba nin kala saar labada nin hadday isku si jecel yihiin kala doorashaan leeyahay laakiin hadii hal mid jecel labada nin hadday isku si jecel yihiin shuruudaha qofka lagu xusho oo diintaada waxay dhahaysaa weli ma laha waa qofku inuu xoolo leeyahay marka ceeb ma leh waa waxa la kugu dar ninka lacagta raacaya laakiin hadduu say jeclayn wiilkaas yar oo miskiinkaaba raacaya maasadii loogu dhufo warka baad maadsan tahay taxdo waxay leedahay marba kaan kistiya kumanaan ka helo kuma qayliya korkaan saaraya ilan kooshin iyo waa kaahiye kajiya duxda loo yaran kaa jeebku sambaahan ka korinayay niman koob ahayn yaa ka koobin kara kalkacaylkan iyo nisahan ka shbacay waxa korinaya kor u qaadi kara
kaabayaasha iyo boosooyinkoo lagu fiishay mani haddaad keeni lahayd 1,000,000,000 kasbashiya cishqaad koonbaysan lahayd annakaa horaan kuu karin lahaa kumbus iyo digaar sadfuruska iyo taabasha cuni lahayd ku kastaba ohow oday kaahiniyo ku bidaah la noqo xildhibaan jibriya kala xirano noqo oday sii kufoo ku kutubo ushiyo koomba miisa noqo ku qudaar gadiyo koo qalin sitaba kulligiin dhammaankaash weynaha iga kaafin kara ninna kaamiliyo uma ihi kordahab kolba keenna macada igu korinayaan kaalmaynaya haddaan yaro karhana ku kalo ka wacan baan keenaya waxaa jirta waxaa jirta oon jeclaa inaan maadaama arrimahan lacagta iyo guurka yaan ku dhex jirno ay talenti ah educated ah karti leh duruufo badan soo martay shirqoolkii weynaa ayaad weed ka badbaaday oo tashatay maasha allah welina single baad tahay oo calafkii iyo qadartii ilaahay baa meel taalla oo taasi dabcan mari karo lakiin haddii aan kugu soo yaro dhoweeyo waana hubaa daawadayaashu inay aad u xiiseynayaan su-aasha inay ku weydiiyaan ismahaanay rag maxaad ninka aad jeceshaeda mustaqbalka nolosha la wadaagtid saddex shay oo aad ragga kaga xulan lahayd oo kookooban looga yarana waa su-aal adag cabdixaafidow laakiin maadaama aad i weydiisay oo dad ina daawanayaan waa iskaga jawaan ka jawaabayaa